Ra'iisul Wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi oo booqasho rasmi ah ku soo gaadhay dalkan Itoobiya ayaa booqday Madxafka Guusha Adwa oo ku yaala bartamaha caasimadda Itoobiya. Booqashadan ayaa qayb ka ah xoojinta xiriirka taariikheed iyo midka dhaqan ee ka dhexeeya labada dal ee Hindiya iyo Itoobiya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee madxafka, isagoo warbixino ka dhageystay mas'uuliyiinta goobta oo sharaxay muhiimadda ay Guushii Adwa u leedahay qaaradda Afrika iyo halgankii looga horjeestay gumeysiga. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhanka hidaha, farshaxanka iyo ilaalinta goobaha taariikhiga ah. Booqashadan ayaa loo arkaa inay tahay mid kor u qaadaysa sumadda madxafka cusub ee Adwa iyo soo jiidashada hogaamiyayaasha caalamka. Madxafka Guusha Adwa ayaa dhowaan la furay isagoo loogu talagalay in lagu xuso dagaalkii 1896 dhex maray Itoobiya iyo Talyaaniga, kaasoo Itoobiya ay guul weyn ka gaartay, noqotayna dalkii ugu horreeyay Afrikaan ah oo jebiyay awood gumeysi oo Yurub ka timid. Booqashada ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo dhamaatay jawi afgarad, isagoo saxiixay buugga xusuusta ee madxafka, isagoo ku sifeeyay goobtaas mid astaan u ah geesinimada iyo midnimada.